الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحا هل كان جعلها إلى الباب ورسو تشيريو بمان ومد الصمالية انت قدها دلك بالبديسة شوكتا انت دي بدي سبب كنو باقاس وان دون انو ان لوغو قرمدو دكي صمالية ملك سبب شوكي abaartu ku habsatay ee xoolihii iyo dadkuba ay runtii ku jiraan marka maanta in ay dhintaan in markaa degdeg wax loola soo gaaro. Waan ogsoonahay waqtigan lagu jiro oo waqtigii jiilaalka ah, roobkiina uu ilaa 3 bilood oo kale ay u harsan tahay. Waxa ugu horeyn samaynaynaa dhammaanteen waxay tahay inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan horta ilaahay u barino, istikfaar ka badino, si ilaahay inoogu soo dejiyo oo inoo soo dedejiyo roobkii inuu u daa dadka. Taasun baa dadka wada gaari karta oo ummadda ay ku diirsan kartaa. Marka labaad waxa weeyaan dalkan iyo dadkan inaka leh inaynu isku tiirsanno oo aynu ka shaqeyno sidii aynu isugu gargaari lahayn oo keena jilicsan aynu ugu gargaari lahayn. Si kelin ku samayn karaynaana waxay tahay inaynu bilowno in qof kastoo inaga midi ku wax yar haya iyo ku aan wax weyn haya labadaba aynu dhammaanteen ka shaqeyno sidii ummadda aynu ugu gargaari lahayn. Guddigii qaran ee gargaarka degdega ee abaaraha oo maanta kulankiisa ugu horreysay aan fadhiisannay, waxa aanu doonaynaa inaan ilaahay dadkii sida ugu dhaqsaha badan leh ay u hawlgalaan oo sidii tabarucaas iyo wixii dowladdu ay qaban lahayd iyo dowlad goboleedyadu labadaba ay timaado oo markaa qorshaheedii maanta kow ka bilownay, kuna maxaa la yidhaahdaa aanu aada iyo aada ugu rajo weynahay in tallaabooyinkii ugu horreeyey ay madhadhal yeeshaan oo ay timaado in markaa dadkii wax laga gaaro. Sidoo kale waxa aanu abaabulaynaa in hay-adaha caalamiga laftoodu ay qaybtoodii ka qaataan, iyadana waa ku daba jirnaa. Midda saddexaad waxa weeyaan inaanu rabno in hal qorshe uu yeesho oo gargaarku uu yeesho hal qorshe, inaanay noqon in 100 meelood laga wada wado laakiin inaan meel keliya laga wado haddii aleedmo, oo aan markaa hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyo intaba ay ku dhan yihiin guddigan qaran ay hawsha saa ku wada wadi doonaan haddii aleedmo. Sidoo kale waxaan iyagana aan baaq u soo jeedinay oo aan doonaynaa inaan ku dabagalno ilaahay idinkii, waxa weeyaan waa dowladaha carbeed iyo dowladaha muslimka iyagana oo aan rabno inay qaybtooda ka qaataan haddii allayd. Marka waxaan ugu dambeyntii jeclahay inaan ku soo koobo hadalka dhammaanteen wayna wada sugaysaa. Waxaan rabnaa inaanu ama ha noqoto shaqsi, ama ha noqoto hay-ad, ama ha noqoto shirkad, intaba waxaan doonaynaa inaanu si mugle uga wada qayb qaadanno oo aanu walaalaheen iyo dadkeennii ku baaba'aya gobollada Soomaaliya oo dhan aan wax ugu qaban lahayn. Ilaahay idankii, ilaahay waa nagu gargaarayaa. Marka inaku isu gargaarno ayaa ilaahay na gargaarayaa. Aan isu gargaarno, aan hawsha wada qabsanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.